Somalilan wa dulkena, Somalilan wa digena, Somalilan wa indahena, Somalilan, Somalilan wa dulkena, Somalilan wa digena, Somalilan wa indahena, Somalilan. Asxaabta sida arkeysa maanta gurigeega ayay ka shidataa waa u jeeda dhalada saacadi ma waa baabacato shar wasiirkii dhadhamiska Nairobi ayaan joognaa waxaan u joognaa in aan u kala kicino dhamaan ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxaan ku suganahay hooygeygii maadaama hoteelkii aan ka soo guurishalay waxa arkeysa anigoo qada karsanaayo qolka waa qolkii fadhiga caadi ma muuqaalka like saar oo saaxiibadaada garsi dad badan hala garsiyo waxaan salaamayaa dhamaan umada Soomaali meel walba ay joogan sidoo kale waxaan leenahay Nairobi ayaa ku suganahay dad badan ay raadinaa baabacato shalalkee buu ka baxay waa la leeyahay CCA ayay dhe laakiin maanta arinta way ka duwan tahay arintii hore oo gurigeega ayaa fadhiya waa u jeeda qolkan fadhiga waaye waa hoygi aan ka degnaa Nairobi waana meel aad iyo aad u kala kacsan dhaladaas waa arkeysaa heesteedii ayaa saarwaana heestii ugu dambeysay ee Somaliland waaw caadi maahan marka waxaa leenahay waayo qurux badanaa ku jirnaa waqti aad u wanaagsana qaadanoona Nairobi ay ka shidatahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed dadka daneynaya la kulankeena xitaa ganacsatada wayna soo wici karaan oo Nairobi ayaa joognaa waxaan rabnaa in aan meeshan wacdarihii ugu shidnaa aan ka dhigno you will come back waa soo laabtay catooshare oo soo laabtay caadi maahan marka waxaa idiin leeyahay haddaa soo kacay asxaabee caadi maahan Nairobi horta maalintii waa la jiifaa habeenkiiyaa la soo jeedaa haddaa soo kacay oo jiifkii ka soo kacay fadhigiyaa fadhiyaa waa u jeedaa qolkan waa qol aad iyo aad u kala kacsan waa qol diyaarsan waa qol VIP ah fadhigan iska fiir meel kale kama helaysid Nairobi leh waa fadhi aad u shidan marka waxaa idiin leenahay salaama waa idiin salaamay Nairobi ayaa idinka soo salaamay oo inaba caadi maahan waa idiin wataa hadii jeer waa idiin taageersanahay dhiiga biya ma ahan ismuujiya marka asxaabay qolka fadhiga waa ka soo baxay oo caadi maahan meeshan waa meeshii kabaha la saarinayo waa arkaysaa intana waa suuligii oo caadi maahan asxaabta inta waa jikadii marka qolkaan waa qolkii jikada ahaa farajeerka waa arkaysaa alaabtii waa tan sidoo kale kuukarkii tubadii meeya alaabta lagu dhaqanaa alaabtii inta ayaa marka wiili waxaa ku jiraa jikadii farajeerka qaybta kor khudaarta iyo hilibkii waxaa saala gishtaa hoosna waa arkaysaa waa meel aad iyo aad u diyaarsan intana waa kululeysadii oo lagu kululeysanaa waxa dhammaan caadi maahan way ii kala kacsataa asxaabta koobabka waa u jeedaa waa VIP meel kale kama helaysid inta haddii aa furo markan waxaa ku jiro caana aad iyo aad u diyaarsan marka wiligay ma arkin caana shalla ku jira oo la iibinayo Nairobi leh ku arka caadi maahan caanahan aa u jeedid waa shan liitar waliba rakhiis waa hala liitarkii hal doolar waaye waa yaabanahay oo waa u jeedaa hadda caagan dhan ayaa maanta ka wataa waa dhadhamin doona maadaama waxyaabaha aan la yaabay ka mid taha caanaha haddii aa shubto waxyaraa dhadhamin doona maadaama oonu ihaayo bisalaasa dhadhamina asxaabay waa u jeedaan waa meel aad iyo aad u diyaarsan qabow ah jawi degan ah marka waxaa leedahay asxaabta aad ayaa u maasatihiin marka caanaha waxaa iskugu yaray calooshaan inay iga weynaato ma rabo kiskisa uu cabaa talaajada sii gishta waa u jeedaa hadda kistaana cabaa caadi maahan asxaabay qolka jiifka marka asxaabta waa arkaysaan weli waxaa joognaa gurigii qolka gaduudo waa degan oo caadi maahan waa u jeedaan qolkayga waa kan waa horteyda sidaa arkaysaa qolkan ayaa aniga deganahay oo ah qolkii jiifka waana meel aad iyo aad u diyaarsan waa u jeedaa marka qolka VIP waa sariirtii waa tan armaajadii xaggee kugu rakabantaa oo waa arkaysaa aad iyo aad u diyaarsan sidoo kale qolkan laba god ayuu leeyahay oo bareesiya ah oo sajaayadiina waa u jeedaa oo waa taala salaada lagu dukanayo
daahmana ku xiran nalalka skor waa arkeysa waa marka qol VIP ah marka waxa leenahay dadka Soomaaliyeed dhamaantiin baabacato share go'aan waa u jeeda waa la hoos gala hadii la rabo saana la suugu hunjina qawuga laga gala caadi ma aha noo arkeysa la saabe go'aan waa go'aad aad u diyaarsan marka waxa idin leedahay soo dhawaada muqaalkana ismuujiyo oo imaamada ku tuura armaajadi waa arkeysa waa armaajo aad u weyn waa armaajo diyaarsan marka waxa idin leeyahay baabacato share dalajan of dalajan waxa jira ganacsato badan oo soo wacaayo daacatoosho Nairobi ma tagto waa lagu waay intay ka baxday waxaan leeyahay waa joognaa Nairobi waana soo wici kartaa cid walba oo xayeysiin u baahan weyna la soo xiriiri kartaa oo xayeysiinteed waa u sameeyneena lambarka page ka durdur media ayaa naga soo wici kartaan shacabka Soomaaliyeen waxaan leenahay war wasiirkiini waaye hala soo dhaweeyo aad oo wax badan soo socdo heeso badan dabka soo saaran marka waxa leenahay degdegina ha iswaalina qolka jiifka ayaa lagu jiraa inaba caadi ma aha asxaabey waxa idin leeyahay waa si isay xaraba asxaabey caadi ma aha habay waa caadi ma aha waxa idin leeyahay da saaxda ayaa raba iga xale Abbi Ismail Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray sida ilka gelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah dawooyinka ilka cadeynta oo tayo leh Habi Ismail Dental Clinic waa xarunta kaliya ee habeen iyo maalin shaqeynaysa xitaa maalinta jimcaha waxa xarunta Habi Ismail Dental Clinic diyaar idinku ah idinkuna soo dhameyn doona Dr. Habib Cali Shiniyo oo leh 10 sano oo khibrad ah Dr.ka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa jaamacadda Amud ee magaalada Burama hadaba hadii aad daneynayso caafimaadka ilkahaada hore u gaar oo hamoogan xarunta Habi Ismail waxa ay ku taala Tribiano waxay faafayeen dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga